dugsiga barbaarinta ubadka ee shacab academy daycare and kindergarten. Ma tahay hooyo mashquula shaqaysa amba waxbarata? Haddii ay jawaabtu tahay haa, dugsiga barbaarinta ubadka ee shacab academy waxa uu kugu bushaareynayaa in ubadka da'doodu u dhaxayso 2 sano ilaa 5 sano ay ku haynayaan 7 subaxnimo ilaa 12:00 duhurnimo, iyo haddii baad u baahan tahay in saacado kooban lagu barbaariyo ubadka. Ardayda bilaabaysa waxbarashada carruurta yaryar waxaa loogu dhigayaa luqadda Ingiriisiga oo uu weheliyo Qur'aanka Kariimka, waxaana casharada bixinaya macallimiin takhasusi aqoon dheeraad u leh barbaarinta ubadka. Sidoo kale waxaa intaasi ku dheer goobta ay carruurtu ku ciyaari lahayd, iyadoo dhammaan dhaqdhaqaaqa dugsigu uu xafidan yahay, waxaana goob kasta ku rakiban qalabka loo yaqaano CCTV camera. Achieve, hagee laga helaa? Haddaba hamuugaanina dugsiga barbaarinta ubadka ee shacab academy daycare and kichi oo ku yaalla isku iska ifi akhre ee magaalada Hargeysa, wixii faahfaahin intaasi dheerna fadlan kala xiriir taleefanada shaqada kaaga muuqda. Ballanteenu waa shacab academy daycare and kindergarten.